challenge qof dumar ah dani maanta inuu cilinta uu soo celiyay waxay muujinaysaa waxaan ahayn sidii hadda wasiiradii iga horeeyay wasiir mashruuc iyo wasiir jaamac intii ay ka hadleen uun weeye waxaan kaliya oo aan rabaa inaan ku kabo waxaan ka mid ahayn maanta dadka u socday oo wafdiga ahaay u socday caana shubka Sultan Bashir Sultan Cabdullaahi waxaana nahay dadkii deegaanka u dhashay matalayayna waxa kaliya aan ku darayaa waxay tahay ayaan darada ka soo cusboonaatay Puntland maanta in la dhaho anagu mas'uuliyiina deegaankayaga u socona siyaasad aan u socon in la dhaho diyaaradda ka soo dega umba ahayd war saxaafadeedka maanta la qabtay wasiiradii iga horeeyay ay ka hadleen de wax hadar aan ku dari karo oo aan dhigi karo maanta mucjisadaas aad dhacday maysan ahayn aniga waxa ii ahayd wasiirada kale ku cusbayd aniga markii labaad bay ahayd anigoo raashin wada oo hadda koor boosaaso deegaan raashin u wada oo maaragtay wasiir madaxweyne Dani oo iga soo celiyay maanta waa markii labaad marka siyaasadda waxa ku soo cusboonaatay challenge qof dumar ah de gogoradeeda lagu dhaganaado Dani maanta inuu cilinta uu soo celiyay waxay muujinaysaa shalay bay ahayd ay sanataro iyo gudoomiyaha aqalka ku xigeenka aqalka sare buu tagay kala waxaan u maleynayaa inta kaliya aan ku darayaa waxay tahay waxa gooni igu ah challenge-ga Dani oo de Sacadiye markii labaad uu soo celinayo xishood la'aanta siyaasadeed baan ku magacaabi karaa iyo ayaan darada oo dadkii u jeeda de waxay kaga falcelin doonaa reer Puntland iyaga garanaya laakiin wax kale oo aan ku darayo ma jirto waxaan kaliya aan rabaa inaan fariin u daro shalay dadkii qoraxda taagnaa oo la dhahay dimuqraadiyad bay codaynayaan dimuqraadiyadda in la kala magacaabo definition la sameeyo aan dhiraahno maxay u bixinaa in annaga oo aan siyaasad u socono nala soo celiyo annagu mas'uuliyiina shalayna in saf lagu jiray oo uu Dani dhahayay oo caalamka u sheegayay oo u dhahay waxaan ka shaqeynayaa dimuqraadiyad marka waxaan rabaa kaliya inaan Dani u diro fariin ah aniga de ma u maleynayo deegaanka u dhashay magaaladeedii aniga aan lahaa oo aan sheeganayay oo aan matalayay in uu i dhaho ma soo geli kartid ilaa iyo imisa Daniyo su-aasha isagaan weydiinayaa ilaa imisa baana soo geli karin garowe ilaan title ina iguma aadan celin oo ima dhihi kartid meel ay tasuurka Puntland kaga taalo ma jirto qodobka 16aad dastuurka lagu doortay ma aha in aad tiraahid dad mas'uuliyiin ah oo deegaanka sida adiga mas'uul Puntland ugu tahay baa anaguna mas'uuliyiin nala soo doortay reer Puntland marka ha soo gelin ilaa imisaba madaxweynaha waxaan rabaa inaan su'aasha weydiiyo ilaa imisaba ay tahay inaan soo geli karin Puntland marka waxaan kaliya aan ka codsanayaa isimada reer Puntland inay badbaadiyaan oo aysan sanad ka sana aysan dhicin ninku markay waqtiga uu baraarugo oo waqtiga ka dhamaado in uu tan oo kale shalibe ahayd dhaawacii waxaan soo qaadayay shalibe ahayd wixii xabaddu ay ka dhacaysay marka annaga intaan maanta isa soo qardadixinoon dhiraahno ilow ilowa waa gelaynaa oo wiilashii shalay dhaawaca aan ka soo qaadayay hortayada inay ku dhacda annagu diideen mas-uuliyad la'aanta Dani uu sameynayo annaga waxaan maanta door bidnay inaan intaa ku joojino laakiin waxaan sugeynaa inay ismadu ka hadlaan waxaan sugeynaa xildhibaanada shalay codka siiyay in ay Dani oo sasan wuxuu ku sasay siyaasadii inay gacanta ka qabtaan oo ay taragareeyaan inay waddanka ka badbaadiyaan anigu intaasaan leeyahay aad iyo aad ayaan idin salaamayaa bahda saxaafadda waxaana uga tacsiyadeynayaa dadka mas'uulka ka ahayn oo aan u soconay inaan maanta aan miskareyno isinkayagii oo aanu maaragtay nala dhahay uma imaan kartin ayagana waa uga tacsiyadeynaya ku dooro xirmada billaha unlimited ka adeega dhameys xawaare sare iyo qiimo jaban ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan ka dhamaaneyn muddo bil ah uga shuba ii dahab code number ka xidig 1 ibrahal 4 gees